soomaalidu milgihii, sharafkii, wadaniyaddii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen. Waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen. Sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday. Waxaan idin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira, hiyiga cusub, aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda. Waxaan idin sheegayaa tusaale, waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen aan qiimayno bannaanka markaynu joogno, qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnadka ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, laysma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne lafta gareen, wareegii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, qoorqoor wareegii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaa wuu wareegii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareega koowaad 2020 yaal noo daymo la'aan. Soo maaha, hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro. Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah 4 sannadoodba mar hal ka rogo oo ha laga saaro oo ha la bedelo, haddana ku kale ha la cumaamato. In laga soo guuray maantana loo guuray Soomaalinimo yaa wax ina tari kara? Yaa wax inoo qaban kara? Halgeynu gaadhi karnaa? Sideebaynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guulayna Soomaali haddaan nahay, waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqayno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar, guddiyadii waa diyaar, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa loo dareerayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkanna, in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato, tartan furan oo xor ah uu ku tartamo, tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xil dhibaan ku noqdo ama xilka ku hanto. Wixii intaa ka baxsani waxay inagu celinaysaa dibu socod iyo meel aynu horeba tacab badani inagaga baxay inaynu ka soo waaqsanno. Labadaa dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meeraysiga iyo dhaqanka horu socodka oo in aynu abuurno wadaniyaddii Soomaaliyeed, inaynu Soomaalinimadii soo celinno, inaynu isla xisaabtan abuurno, inaynu la dagaalanno musuqmaasuqa, inaynu midnimo iyo wadajir abuurno, iyo inaynu dib u noqonno, labadaa midkoodba inoo yaalla. Waxaan aaminsanahay inaynu dooran doonno horu socod, wadajir, midnimo, Soomaalinimo iyo wadaninimo. Waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad daawateen ama fiirsateen nin aqoonyahana oo ka soo jeeda qoomiyad la yidhaahdo naga citizens ama naga sidii loogu dhawaaqaba. Saddex nooc oo qofku yahay ama umadi tahay buu ka hadlay. Midka koowaad oo ugu sheegay keligii laba, keligii labo, qof wax walba isagu isku cabira, isagu is ah, isagu tusaale uu haysta ummaddan inuu yahay keligii siyaasi, keligii aqoonyahan, keligii Soomaali, keligii qabiil, wax kasta oo uu ku helayo rabitaankiisana taas u raaco oo u raadsada. Iyo laba, hab qabeeliyaho ay yidhaahdaan nidaamka qabiiliga ah oo qofku uu u arko qabiilkiisu inuu yahay dunidiisa, qabiilkiisu inuu yahay cabirkiisa, aragtida uu samaynaya iyo fikirka uu qaadanaya ay tahay qabiilkiisa, qabiilkiisa ah mabdiiisa, qabiilkiisa ah diintiisa, qabiilkiisa ah fikirkiisa, qabiilkiisa ah ra'yigiisa. Iyo qofka saddexaad oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadin oo uu yidhaahdo ideal person ama citizen, oo ah xuquuq iyo xuduud in la kala yeesho, xil iyo waajibaad inay jiraan, dastuur iyo sharci inuu jiro. Marka ma waxaynu u guurnaa oo aynu joognaa inaynu nidhaahno maya keligii laba ha la ahaado, ma waxaynu nidhaahno maya qabiil ha la ahaado, mise waxaynu nidhaahno muwaadinka Soomaaliyeed aynu abuurno oo samayno, xuquuq iyo xuduud aan kala yeelno, xil iyo waajibaad aynu kala yeelno, dastuurkeennu ha ina hago, wadajir iyo umadnimo, Soomaalinimo, taa aan u guurno. Madaxweyne Farmaajo taasuu hormuud yahay, taasuu tusaale u yahay, taasaynuna ku dooranaynaa. Tareenka wuu dhaqaaqay, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa la aaday, ha laga qayb qaato walaalayaalow. Nidaamkii, heshiiskii iyo habraacyadii ay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale rabeen ee ay iyagu doorteen baa aynu qaadanay, kaasaan inoo ku tartamaynaa. Waa inoo doorasho 2021. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin.